dhuusamreeb. Guddiga amniga galmudug ayaa soo saaray amarro culus oo ku socda hubka iyo gaadiidka dagaal ee lala imaanayo magaalooyinka doorashooyinka ka dhacayaan sida dhuusamreeb iyo gaalkaayo waxaana amarradan ay ku soo aadayaan xilli qaar ka mid ah musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ay keensadeen hub iyo gaadiid dagaal magaalada dhuusamreeb ee caasimadda maamulka galmudug taliyaha qaybta guud ee booliska galmudug khaliif cabdulla maalin oo ay garab taagan yihiin taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad jeneraal masuud maxamed warsame iyo guddoomiyaha caasimadda cabdiraxmaan cali maxamed gudiquruw ayaa sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin in hub lagala soo dego garoomada dhuusamreeb iyo gaalkaayo oo la filayo inay ka dhacaan doorashooyinku laga bilaabo maanta 4 August 2021 ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga afar ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud gaar ahaan magaalooyinka waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka fooljignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo lix waxaa la mamnuucay gabi ahaanba in eerboorrada galmudug si guud gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda galmudug iyo gaalkacyo in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysa ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay-adaha amniga hay-adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinay in ka badan 20 gaari oo ah kuwa dagaalka ayaa yaala gudaha magaalada dhuusamreeb oo ay leeyihiin qaar ka mid ah musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya mana la oga sida uga dhaqangelayo amaradan ay soo saareen guddiga amniga galmudug farxaan axmed cabdi knn dhuusamreeb waad mahadsan tahay farxaan ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa faray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi in ay fuliyaan jadwalka doorashada ee baarlamaanka soomaaliya dhinaca kalena guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdixaashi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare rooble uu ka baxay heshiisyadii uu la galay oo ku saabsanaa doorashooyinka xubnaha gobollada waqooyi ee soomaalilan faahfaahinta warkan waxaa haya zakariya maxamed salaad qoraal uu soo saaray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya cabdixakiin xasan ashkir oo ku socotay guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee soomaalilan islamarkaana lagu ogeysiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal golaha wadatashiga qaran iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa looga hadlay qabashada doorashada ee soomaalilan qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi iyadoo la tixraacayo warqadda ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ku taariikhaysan 4-7 ee sannadkan 2020-ka ujeeddaduna ay tahay doorashada guddoonka soomaalilan ayaa guddiga doorashooyinka soomaalilan oo warqaddani si toosa ugu socoto lagu faray inay fuliyaan jadwalka doorashada guddoonka guddiga sidoo kale waxaa uu xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya adkaynaya in doorashada hoggaanka guddiga ay noqoto mid daahfuran laguna qabto wakhtigeeda si ay u gutaan waajibaadkooda loo xil saaray ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay hay-adaha dowladda ee arrintani ay quseyso ayaa loogu baaqay in ay korjoogto ka noqdaan doorashada guddoonka guddiga iyo daneeyaasha caalamiga ayagoo loo fasaxay in ay doorashada ka noqdaan korjoogteyn oo keliya dhanka kale garabka uu hoggaamiyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa looga soo horjeestay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kaasoo lagu sheegay inuusan jirin wax heshiis iyo afgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleeda qadar qoraalka ka soo baxay garabka cabdixaashi ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen in laga heshiiyo khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi islamarkaana si isdaba jooga ay u soo bandhigeen heshiisyo xal u noqon kara khilaafka taagan sida lagu sheegay qoraalka
sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumadiisa ayaa waxay ku eedeeyeen in aysan la imaanin wax xal u noqon kara khilaafka haatan ka taagan doorashada gobolada Waqooyi ee Soomaaliland. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayaa waxay la socodsiyeen madaxda dowlad goboleedyada waxgaradka iyo daneeyayaasha arrimaha doorashada ee sanadkan 2020-ka inuu Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka baxay heshiisyadii la gaaray iyo wadahadalladii socday ee looga hadlayay muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi ee Soomaaliland, iyadoo ay hadda u muuqato in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu dood ka qabo go'aanada Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, halka markii hore uu khilaaf ka dhex jiray guddoomiyaha iyo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka. Daadad ka dhashay roobka da'ay Muqdisho ayaa maanta jiray inta badan wadooyinka gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya. Muqdisho ayaa waxay noqotay magaalo dadkeeda inta badan aysan isticmaali karin. Aragtida caasimadda ayaa ah mid aan indhaha u roonayn, waxaana isbedelay bilicdii magaaladan ay lahayd. Roob mahiigaan ah ayaa saacado badan si xoog ah uga da'ayay degmooyinka gobolkan. Dadka ayaa ku dhib qaba isu socodka magaalada, qaarkood ayaana shaqo tegin oo guryahooda dib ugu laabtay. Roobkii magaalada ka da'ay ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee xaafadaha. Jidadkii laamiyada ahaana biyaha roobka ayaa kala xanabay. Isu socodkii gaadiidka iyo dadkuna way xayirmeen. Goobihii waxbarashada ayaa iyaguna qaarkood xirmay. 17 degmo ee gobolkan ayaa ka wada siman xaaladan, balse meelaha ugu daran oo ay biyuhu fariisteen ayaa waxaa ka mid ah inta u dhexeysa Xaaji Baasto iyo isguuska Taleex, Macalin Nuur, Daalo, Ceelqalow, Afisiyooni, Aygaarka Iskuul Bulusiya, Siisi, Farax iyo goobo kale. Shacabka Muqdisho ayaa qaba in magaaladan ay wajahayso mid ka mid ah xaaladihii ugu darnaa ee dhanka nadaafadda iyo maarayn la'aanta biyaha magaalada fariistay. Maasha Allah, horta dhib bay jiraan, dhib badan waa aragnay, dhiiqo badan, waddo way xiran tahay, silacbaay hadda ega wax amal soo qabay xariir way wi xirantay halbada way rafaad iyo ariga loo alxmara ay inkaan meesh fiicno mara ti fiicno meesh gud ku soo mara had madama di wadalag al furla beela aad meel gasa dhayax ku gool intee la mara wala wala eel gaab ku maxalla meshan school blusio dadon dabar baar hay dafin ee qadiyan wala madina waa ida xabiifadi بلد كنا بدل يخوا مال لا يشقى سنا عمل ماشي لمر لا بيحرم تاي قاضم واي أسكري لا بكرة مش أكو ما تكو لا بكرة هذه كتالاي والله إني بدل نو دسان بيا نيدو كنا جالة كارا قدر كسوق هذا مال كنا ولا مر مال ودد لمر لاين واتنا تاس كنا نوعا جيجب يو بيا فدي إذن كنا صوم مرني إذن نوعا موتا دوي سود حدنت ولي سود جيدن تالي صودي قدر توا قيد وائل قدونتي هدوالة توسي وحدة ولا صوصار gadaal aan loo soo jeedin dib badan aan loo qabaa wadada ha dowlad dhisteen la helay ha biya meel ay maraha dib markii wadada la dhisay loo sameyn lahayd dibka dhamma imaan lahayn walaal jididkan oo dhibaato badan ka taaya waxa waa jagbanta walbo tagtid waxa waa kisoo ka raba meel aan martid male wadadaas kale hadii martid waa jaban tahay rafaada ka taaya daadadkii ka dhashay biyaha roobka ayaa cagti mariyay goobo ganacsi iskuulo iyo xarumo kale oo aasaas u ahaa adeegga bulshada magaaladan ay ka jirto xaaladda adag ee dhanka nadaafadda ah waxaa ku nool dad kor u dhaafaya in ka badan 3 milyan oo danyar ah kuwaas oo si dul saar ah ugu nool qaarkood ayaa bixiya canshuur dawladeed waxayna sheegeen inaysan arkin bilicdii magaalada intaan ka bixin wararka la xiriira roobkii ka da'ay Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay jireen daadad ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan haya. Xilli saacadii la soo dhaafay roob xoogan uu ka da'ay magaalada Muqdisho, isla markaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Filish,
waxuu kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Kormeerkan oo ahaa mid lagu korgelayay saameyntii ka dhalatay roobkii sacadii la soo dhaafay ka da'ay magaalada ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku tagay qaar ka mid ah goobaha biyuhu degeen ee caasimadda. Cumar Finish ayaa sheegay in jireen khasaare uu geystay roobkii sacadii la soo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, balse aan la soo wadaagin. Isagoo dhanka kale sheegay in jireen dadaalo uu wado maamulka gobolka Banaadir oo wax looga qabanayo roobkii ka da'ay magaalada. Waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah. Roobabkaas xalay ilaa maanta ayay si xawli ah ugu socdeen magaalada. Roobabkii da'ayay ayaa waxa ay sababeen inay wadooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye, runtii khasaaro nafeed ilaa hadda laloma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood marka roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin nafeed, haddana yacni wadooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in wadooyinku ay xirmaan mar walba. Wadooyinkaas mar kasta oo ay biyo fariistaan waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay. Booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayay, ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin. Balse goobihii biyuhu ay fariisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa buux dhaafiyey biyo ka dhashay roobkii sacdii la soo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, iyadoona dadweynaha Muqdisho ay dhibaato ku qabaan biyaha roobka. Arrintan ayaana inta badan dhacdaa xilliga roobka xagaaga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr mar ku celceliyey inuu wax ka qaban doono goobaha iyo biyaha degaan ee caasimadda. Midowga iskuullada gobolka Banaadir ayaa sheegay in si cadaalad darro ah loo qaado imtixaanka dowladda. Farxan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Kulan ay iskugu yimaadeen midowga iskuullada gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay sheegeen cadaalad darro ay ka tabanayaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta badan looga hadlay sida ay sheegeen cadaalad darro ku soo laabatay bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyay imtixaanka ay ka qaadaysay ardayda Soomaaliyeed ay cadaalad darro ku sameysay gobolka Banaadir sida ay hadalka u dhigeen. Taasina ay gaf ku tahay bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dowladda in ay wax ka qabtaan cadaalad darrada soo laabatay sida ay sheegeen. Kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray warmuteed, waxaana warmuteedka warbaahinta u akhriyay guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan. War saxaafadeed, garnaqsiga natiijooyinka imtixaanka fasalka 21aad sanad dugsiyeedka 2020-2021 midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxa ay daraasad ku sameeyeen iyagoo dhinac kasta ka eegaya natiijada fasalka 21aad oo la shaaciyay 22/7/2021, taasoo ay ka muuqdeen dhaliilo u baahan in ay saxaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka. Labadii sano ee u dambeysay waxaa jira dhaliilo ku aadan natiijooyinka imtixaanada shahaadada dugsiga sare, kuwaas oo si gaar ah wax loogu dhimayay dugsiyada iyo ardayda wax ka barta gobolka Banaadir, iyada oo meel looga dhacay taariikhda dugsiyada gobolka ku leeyihiin barbaarinta iyo waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkoodaba. Dhaliilaha natiijada imtixaanka fasalka 21aad 2020-2021 waxaa ka mid ah isu dheelitir la'aanta ilaalinta iyo howlgudashada imtixaanka ee gobollada dalka. Habka imtixaan qaadista iyo dhowrista si weyn ayay ugu kala duwanaayeen gobolka Banaadir iyo gobollada kale, isla mar ahaantaana waxay saameyn ku yeelatay shaacinta imtixaanka. Jiritaan la'aan korjoogto ka madax bannaan howlwadeennada imtixaanka gacanta ku haysa waxay sababtay mugdi badan iyo kalsooni la'aan aan xad lahayn. Doorashada dugsiyada ugu wanaagsan, natiijada imtixaanka oo aan ku qotobin halbeeg cadaalad ah, shaacinta dugsiyo si cadaalad darro ah loogu tilmaamay kuwa liita iyada oo aan si asluubaysnayn
warbaahinta lagu baahiyay laguna foolximeeyay sumcadda dugsiyada gobolka Banaadir. Jiritaan la'aanta xafiis cabasho oo lagala xiriiro tabashada ku aaday natiijada imtixaanka. Guddiga sameeyay qiimeynta dugsiyada ugu wanaagsan iyo kuwa ugu liita oo ah mid aan la aqoon iyo iyagoo aan aqoon u lahayn dugsiyada ay qiimeynayaan. Hareermaridda itimaalka natiijada iyadoo dugsiyada gobolka Banaadir 80% ka ahaayeen tirada guud ee ardayda imtixaanka gashay, balse natiijadu noqotay in 98% dugsiyada lagu sheegay inay liitaan saami ahaan loo siiyey gobolka Banaadir, dugsiyada ugu wanaagsanna lagu sheegay in dugsiyada gobolka Banaadir 6% ku leeyihiin. Xarumo badan oo ka mid ah kuwa imtixaanka lagu galayay oo ku yaalla gobolka Banaadir oo falal aan wanaagsanayn ula kacay ardayda imtixaanka ku galaysay, kuwaas oo ay geysteen ciidamadii amniga qaabilsanaa iyo kormeerayaashii xarumahaas, ardaydana kula kacay jirdil, argagixin, handadaad iyo kamanuunucid imtixaan oo aan sababo lagu qanci karo lahayn. Gudbinta dhaliilaha kor ku xusan ee jiray xilliga imtixaanka oo aan waxba laga qaban, midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxaa u muuqanaya in waxbarashada dalka lagu hayo dagaal toos ah iyo mid dadbanba, iyadoo oo xilli adag ay bahda waxbarashada dalku soo saarayeen jiilal badan oo dalka iyo dadkaba ku soo kordhiyey. Waxaan dhaliilaynaa go-aanada ka soo baxay shirkii waxbarashada garowga oo lagula wareegay awooddii wasaaradda waxbarashada federaalka, iyadoo go-aanadii ka soo baxay ay ka mid yihiin: 1. Dhiirigelinta dejinta manhajyo kala duwan oo maamul goboleed kasta yeelanayo mid gaar ah oo ku dhisan aragti u gooni ah; 2. Siyaasadeynta adeegii waxbarasho iyo siyaasaddii waxbarasho ee heer qaran; 3. Burburinta halbeegyadii waxbarasho ee hore u jiray; 4. Hoos u dhigidda macnihii imtixaanka iyo shahaadada qaran. Qodobkan waxa uu awood buuxda siiyey maamul goboleedyada inay qaadaan imtixaanka fasalka 12-aad isla mar ahaantaan ay bixiyaan shahaadada dugsiga sare. Baad midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu dhaliilayaa natiijada imtixaanka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee la shaaciyey ee ku aadan halbeegyada dhicidda ardayda doorashada 30 dugsi ee lagu sheegay inay ugu wanaagsan yihiin natiijada imtixaanka; calaamadeynta 400 dugsi ee lagu tilmaamay inay ugu liitaan dugsiyada imtixaanka galay. Dugsiyada la calaamadeeyeyna waxaa ka mid ah dugsiyo sanadihii hore ku jiray 10 dugsi ee ugu sarreeya natiijada imtixaanka. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxa ay ku baaqayaan in dib u eegis lagu sameeyo hawlwadeennada imtixaanka shahaadada dugsiga sare, laga bilaabo madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanka iyo shahaadooyinka, dejiyeyaasha imtixaanka, kormeerayaasha, guddiga qaabilsan saxidda imtixaanka iyo farsamayaqaanada xareeya natiijada imtixaanka. Labadii sano ee u dambeysay ee dowladda Soomaaliya qaadaysay imtixaanka dugsiga sare ayaa ardada ugu badan ee ku dhacday imtixaankaasi waxay ka yimaadeen gobolka Banaadir, iyadoona midowga iskuulada gobolka Banaadir ay dhowr mar cabasho ka muujiyeen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa magacaabay 15 xubnood oo ka shaqeyn doona qabashada doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee ka imaanaya maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa lagu shaaciyey magacyada 15 xildhibaan ee maamulkaasi u qaabilsan qabashada doorashada golaha aqalka sare. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu xubnaha hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare, waxayna kala yihiin xildhibaan Faysal Axmed Weli Xasan oo gudoomiye looga dhigay guddigan, xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo gudoomiye ku-xigeen looga dhigay guddiga, xildhibaan Cali Cismaan Ibraahin oo ah xoghaynta guddiga, xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, xildhibaan Cabdifitaax Muuse Ibraahim, xildhibaan Xaliima Cali Saciid, xildhibaan Aadan Barre Maxamed, xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, xildhibaan Axmed Cali Abuukar, xildhibaan Cali Cadow Jibriil, xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi, xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, xildhibaan Cabdulaahi Daahir Calasow iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed Xiirane.
hay'adda Iftiin Foundation ayaa soo bandhigtay kumanaan arday ah oo sanad walba ka qalinjabiya jaamacadaha dalka oo aan helin fursado shaqo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Hay'adda Iftiin Foundation ayaa daraasad ay ka sameysay ardaydii sanadkii 2020 kaga qalinjabisay jaamacadaha dalka, taasi oo markii shanaad ee aad ay ka sameysay dalka oo dhan. Daraasadan oo hay'adda Iftiin ay ku hoolaneed bilihii ugu dambeeyay sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa 52 jaamacadood oo ku yaala 11 magaalo oo dalka ka mid ah. Ardayda guud ee sanadkii 2020 ka qalinjabisay jaamacadaha dalka ayaa daraasaddu waxay sheegtay inay gaarayaan 17,548 arday, sida uu sheegay madaxa barnaamijyada hay'adda Iftiin Foundation Cabdiweli Maxamed Axmed. Sanadkii la soo dhaafay ee 2020 ayaan soo bandhigaynaa qalinjabiyaasha xogtii qalinjabiyaasha jaamacadaha laga soo bilaabo maamul goboleedka Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Intaas baa jaamacadaha ku yaala ayay ku jirtaa xogtoodu warbixinta ku jirtaa. Waa ardayda ka qalinjabisay jaamacadaha sanadkii suyeedkii 2000 sanad jaamacadeedkii 2020. Sanadkan waxay gaaraysaa xogtu sida aad arkaysaan 17,548 arday oo qaatay darajada bachelorka kana baxay takhasusaad kala duwan jaamacadaha dalka Muqdisho iyo gobollada kala duwan ee dalku ka kooban yahay. Sidaad la socotaan sanadihii u dambeeyay sida ugu muxuuha waxaa xiriir gahayay kuliyadaha ugu badan ee kuliyadaha maamulka iyo maaraynta ama business administrationka, public administrationka ama maamulka guud ee dowliga, kombiyuutarka iyo teknolojiyada, caafimaadka sida public health iyo nursing oo kale ayaa ahaa ugu badnaa sanadkii ugu dambeeyay welina xiriirka ayaga haya. Intaas marka waxaad dareemaysaan inaysan ahayn kuliyada inta badan u sahlaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay si gaar ah uga faa'iidaystaan ama uga faa'iideeyaan khayraadka dalka Soomaaliya uu leeyahay, ama bad ha noqoto, ama beer ha noqoto, ama xoolo ha noqoto. Saanka ayaa muujinaya guud ahaan magacyada kuliyadaha ay ardaydaasi ka soo qalinjabiyeen, kuwaasi oo gaaraya 26 kuliyadood. Xogtu waxay muujinaysaa ilaa 4 kuliyadood ay ardaydu ugu badan ay ka soo baxeen, kuwaasi oo kala ah maamulka iyo maaraynta, maamulka guud, kalkaalinimada iyo madrasooyinka, iyo cilmiga kombiyuutar iyo tiknoolajiyada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa qaranka Dr. Khaliif Xasan oo ka hadlay tayaxumada waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in musuqmaasuq uu ka jiro wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Asalka waxay ahayd wasaaradda waxbarashada ayaa iska leh arrintaas, laakiin wasaaradda waxbarashadu dhibaato wadankeena ka jirto marka la eego waxay qaban kartaa iska yar, waayo wadanku waxaa hareeray fasaad idaari iyo siyaasi. Wasaaraddii waxbarashada waxaa laga yaabaa hal sano gudahood inay 5 wasiir ay soo maraan, marka 4 sano 5 wasiir wasaarad ay soo maraan ma ay soo martay, waxay qaban kartaa iska yar. Wasiirka soo kursigiisa iyo xafiiskiisa ficil u qabsanin maalinta dambe ama waxay isku dhacayaan siyaasadda waddanka jirta waa la ceyrinayaa, ama 4.5 ka isku dhacayaan oo mid kale qaraabiyin baa meel loo magaca waxaa lay 4.5 ka saaray, ama uma taqaanaaye marka hore fasaad siyaasi ah lagu keeno uma maqalmo inuu wax soo bartay maaha wasiirka waxbarashada la geynayay, wax kale oo ku fiicnaa ma laha in loo magacaabo ahay waxyaabaha musuqmaasuqa waddankeena ka jira ay tahay oo in